halkani waa laanta af Soomaaliga ee BBC oo aad ka dhageysataan mowjadaha gaagaaban FM-yada magaalooyinka qaar Facebook-ga iyo barta internetka ee ciwaankeenu yahay bbc.somali.com subax wanaagsan dhageystayaal dhamaantiin baa waa sabti 24ka Julaay saacadda Afrikada barina waa 7:00 aroornimo oo go' ah qodobada aad barnaamijka subaxnimo ku maqli doontaan waxa kamida waaxda gaashaandhigga Mareykanka oo xaqiijisay in duqeymo ay ka fulisay deegaanka ka tirsan Soomaaliya shir looga hadlayay ka hortaga Islaam nacaybka oo Kanada lagu soo gabagabeeyay qalalaasaha ka taagan Darfur oo daba dheeraaday inkastoo ay jirtay xabad toojin loo hanweyna Shiinaha oo cunu qabateen ku soo rogay shirkado iyo masuuliyiin Mareykanka maxay hadaba talaabadan ka dhigan tahay arrimo waaweyn oo hadda macnaha inuu jeena ku dhirin karo inuu dawladda Mareykanka gaar ahaan guliba hay'adaha sharci dejinta iyo sharci fulinta ee Mareykanka inuu si toos ah u abaari karo la xisaabtami karo ay muujinaysaa taasi waxay ku dhiirigelinaysaa dunida inteeda kale inay talaabooyin noocaas oo kala qaado marka Mareykanka meel walba u furfurnaa ee adduunyada meesha uu doono booqanayay ayaa waxa imaanaysa la xisaabtan cusub iyo qodobba kale oo ciyaarihii ay ka mid yihiin. Barnaamijka waxaa soo saaray Ciise Xaaji Cabdiile anigoo Axmed Mursal Xuseen ah ayaa idin la socodsiin doona. Marka horese waxaan ku bilaabaynaa wararka caalamka ku wada ugu door karoon. Cabdi Shukoor Cabdullaahi Casowe ayaa inoo waramaya. Mahadsanid Axmed. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa ka digay in Amerika ay wajahdo saf mar kale oo ah nooca loo yaqaan Delta ee fayraska corona, kaasoo uu sheegay inay halis weyn ugu jiraan dadka aan wali la tallaalin. Hadalka Biden ayaa yimid xillin noocaas cusub ee fayraska ah uu ku sii fidayo gobollada uu tallaalka gaabiska ka ahaa. Mr. Biden ayaa aaminsan ayaa ammaan u jeediyay barasaabka gobolka Alabama, Kay Elvey, kaasi oo sheegay in ay hadda la joogo xilligii la eedeyn lahaa dadka talaalka aan u xaadirin. 11 biladood oo dahab ah ayaa loogu tartamay maalintii ugu horeysay ee ciyaaraha Olombikada Tokyo oo furmay jimcadii. Waxaa abaalmarinadaas lagu helayaa tartamo kala duwan oo ay ka mid yihiin toogashada, lagdinta, karateega iyo culays qaadida. Tartanka baaskiilada ee ragga ayaa isagana bilowday iyada oo lagu aadayo qaybta hore ee buurta Fuji. Daraasad ballaaran ayaa lagu ogaaday in heerarka sare ee qaybo ka mid ah kolestaroolka ku dhaca dadka dhexdhexaadka ah uu keeni karo halis ku aadan lumitaanka xasuusta. Cilmibaarayaasha ayaa sheegay in xiriirka ka dhexeeya kolestaroolka iyo cudurka xusuusbeelka uu yahay mid hooseeya, balse loo baahan yahay in taas xisaabta lagu darsado. Xeerlaaliyaha guud ee waddanka Guatemala ayaa shaqada ka eriyay dacwad ooge ka tirsan waaxda la dagaalanka musuqmaasuqa, kaasoo abaalmarinno caalami ah horey ugu helay shaqadiisa. Bayaan la soo saaray ayaa lagu sheegay in Juan Francisco Sandoval shaqada looga eriyay sababo la xiriira tacaddi, balse wax faahfaahin dheeri ah lagama bixinin. Mr. Sandoval ayaa sheegay in loo eriyay sababo la xiriira raadinta runta iyo cadaaladda. Mareykanka ayaa sheegay in talaabadaas ay dhabarjab ku noqonayso ilaalinta shuruucda ee dalka Guatemala. Warkii waa nagayntaas aan dib idinkugu celiyo Axmed iyo qaybaha kale ee idaacadda. Mahadsanid Cabdishukuur Cabdullaahi Casowe oo inala socodsiinayay wararka caalamka ayuu kaasi ahaa. Waa hagaag dhageystayaal aynu ku bilownay war kooban oo naga soo gaaray dhankaas iyo Mareykanka. Waaxda gaashaandhigga Mareykanka ee Pentagon ayaa xaqiijisay in duqeymo ka dhan ah Al-Shabaab ay jamcihii ka fulisay Soomaaliya. Hawlgalka oo ka dhacay dowlad goboleedka Galmudug ayaa ahaa kii labaad ee toddobaad gudihiis lagu bartilmaameedsanayo kooxaha jihaadoonka. Duqeymahaas ayaa ah kuwii ugu horreeyay ee Soomaaliya ka dhaca tan iyo markii uu maamulka la wareegay madaxweyne Biden, waxaana arrintaasi waxoogaa buuqa ka dhalisay Washington. Khamiistii 3 sanatar oo ka tirsan xisbiga dimuqraadiga ah ayaa ku dhaleeceeyay maamulka Biden in uu ku guuldareystay inuu raadsado ogolaansho duqeyntii ugu horreysay ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, waxayna sheegeen in loo baahan yahay isla xisaabtan ku aadan ammaanka qaranka. Halka haddaynu uga gudubno warkaasi kooban dhageystayaal, wixii ka soo kordhaa idaacadaha iyaga dambe ayaad ku maqli doontaan, balse isla Mareykanka ayaynu ku jirnaa ee Shiinaha ayaa cunaqabateyn ku soo rogay hay'ado iyo mas-uuliyiin dhowr ah oo Mareykan ah maalmo uun ka hor
booqasho ay dalkaasi ku tagi lahayd haweeneyda ah ku xigeenka xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Winnie Sherman. Dadka cunqabateyntan la saaray ayaa waxaa ka mid ah wasiirka hore ee ganacsiga Mareykanka Wilbur Ross toddobaadkii horena xukuumadda Washington ayaa dhankeeda cunqabateyn ku soo rogtay mas'uuliyiin sarsare oo Shiineys ah kana hawlgala Hong Kong sabab la xiriira cadaadil la sheegay in ay ku hayaan shacabka Hong Kong. Abdishakuur Cabdullaahi Casowe ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya. Cunqabateynta jawaabta u ah kuwii hore ee Mareykanku uu Shiinaha ku soo rogay ayaa imaaneysa maalmo uun ka hor iyada oo ku xigeenka xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Wendy Sherman lagu waday inay Shiinaha booqato. Markii hore cunqabateynta uu Mareykanku ku soo rogay mas'uuliyiin Shiineys ah oo ka howlgala Shiinaha ayaa sababteedu ahayd kaalinta ay mas'uuliyiintaasi ku leeyihiin caburinta ka jirta dhulka Hong Kong iyagoo adeegsanaya sharciga amniga qaranka. Washington ayaa sidoo kale uga digtay ganacsatada khatarta ay leedahay in ay ka howlgalaan Hong Kong. Shiinaha ayaa sanadkii hore Hong Kong ku soo rogay sharciga amniga qaranka, arintaas oo jawaab u ahayd dibadbaxyo ballaaran oo dimuqraadiyadda lagu taageerayay oo halkaasi ka dhacay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa jimcihii sheegtay in cunqabateynta uu dhowaan soo rogay Mareykanka uu uga dan lahaa si uu ugu waxyeeleeyo ganacsiga Hong Kong, isla markaana arintaasi ay tahay mid baal marsan sharciga iyo xiriirka caalamiga ah. Wuxuuna Shiinuhu sheegay in dhankiisa uu cunqabateyn ku soo rogi doono 7 mas'uul oo u dhashay Mareykanka iyo shirkado laga leeyahay dalkaas, waxaana mas'uuliyiintaas ka mid ah Mr. Rose oo ah wasiirkii hore ee ganacsiga Mareykanka xilligii maamulkii Trump. Saraakiisha kale ee uu Shiinaha cunqabateynta saaray waxaa ka mid ah Sophie Richardson oo ah agaasimaha hay'adda Human Rights Watch ee Shiinaha, Caroline Bartholomew oo ah gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo amniga ee Mareykanka iyo Shiinaha, iyo Adam Keen oo ka tirsan macaadka caalamiga ah ee jamhuuriga. Aad ayuu mahadsan yahay Cabdishakuur Cabdullaahi Casowe oo faahfaahinta warkaasi nala socodsiinayay. Haddaba tallaabadan uu Shiinuhu qaaday maxay ka dhigan tahay? Arrimahaas ayaanu ka wareysanay Dr. Axmed Faarax Iidle Axmed Zaki oo baraka ah jaamacad ku taala magaalada Islaamabaad ee dalka Pakistan. Khadka telefoonka ayuu igu waramay. Talaabadan Shiinuhu u qaaday waa mid u qaaday argoosi, oo maadaama uu Mareykanku cunqabateyn ku soo rogay dad ka mid ah ofishiyaalkii ka shaqeynayay Chinese-ka ee joogay Hong Kong in cunqabateyn lagu soo rogay kadib markii uu sanadkii lasoo dhaafay Chinese-ku ay soo saareen sharci cusub oo la xidhiidha National Security-ga China. Marka arrinta iyagoo ka falcelinaya ayaa Biden administration cunqabateyn saareen dadka u qaabilsan Chinese-ka ee Hong Kong maamula. China-na wuxuu kaga jawaabay inuu cunqabateyn saaro qaar ka mid a shaqaalaha dowladda Mareykanka ee hadda jooga iyo kuwii xilka ka tegay ee dowladdii hore ee Mareykanka. Waayadii hore inta badan Mareykanka ayaa cunqabateynta noocan ah soo rogi jiray. Marka Shiinaha maxaa haatan tallaabadan isaga ku khasbay? Mareykanka horta awoodo waaweyn oo dunida ku maamula ayuu dee gacanta ku hayay oo cunqabateyntiisuna saameyn la taaban karaa yeelahay. Waxaa ka mid a World Bank iyo IMF-ta ayaa waddanka Mareykanka ku yaala lacagta dunida lagu kala iibsaday ee suuqa wax lagu kala iibsadana waa lacagta dollarka oo Mareykan baa iyadana laga maamula. Waxaa kale oo jiray xiriirka caalamiga ah oo dhinaca diyaaradaha iyo isusocodka oo raadaalada iyo waxaan la isticmaalayo oo dhan NASA ayaa bixisa oo waa dowladda Mareykankaas kale. Marka Mareykanku awoodaha waaweyn uu ku saameyn karo dunida inteeda kale ayuu lahaa cunqabateyn buu saari karay. Chinese-ku cunqabateynta uu argoosiga uu sameeyey waxay saameynta yeelanaysa waxaa kow ka ah dadkan uu cunqabateynta saaray dana gaara ayay ka leeyihiin dhaqaalaha Shiinaha oo kambaniya ayay leeyihiin qaarkood China gudaheeda ku yaala oo intooda badan Hong Kong basekoodu yahay. Marka cunqabateynta uu soo saaray waa cunqabateyn si gaara u saameynaysa dadka uu targetka ka dhigtay Chinese-ku. Xiisadani maxay xiriir ah oo ay la leedahay dagaalkii ganacsiga ee ka dhexeeyay labada dhinac? Xiriir toosa bay la leedahay administration-kii hore ee Mareykanka ee madaxweyne Donald Trump cunqabateynta iyo dagaalka dhaqaale ee ka dhexeeyay Chinese-ku mid la wada ogyahay oo miidiyadu ka dharagsan tahay oo soo laablaabtay buu ahaa. Markii uu yimiday madaxweyne Biden waxba kama aanu bedelin tallaabooyinkii hore uu qaaday madaxweynihii ka horreeyay isagu ee Mareykanku. Macnaheedu waxay u muuqatay inuu ku qanacsan yahay waxa meesha ka socda iyo qaabka dowladdii hore ee Mareykanku ay ula dhaqmaysay dowladda Chinese-ka. Laakiin wuxuu qaatay isagu inaanu dagaalkii afka uu bedelo dagaal diblomaasiyadeed oo aan miidiyada lagu xalin ee wadahadal iyo si hoose loo wada hadlo. Laakiin cunqabateyntii weli sidii bay u sahlay. Marka weli xidhiidh bay la leedahay. Hadda waxaa jira xogeeye ku xigeenka arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa rabtay inay booqato oo usbuuca soo socda ay ahayd inay booqato. Waxayna ku jirtaa dadka cunqabateynta la saaray hadda ee Chinese-ku cunqabateynta ka saaray inay China soo gali karaan. Hantidoodii China gudaheeda taalin ay fadhiisiyeen oo ay kontrolka xidhan. Maxay tahay saameynta ay yeelan karto cunqabateynta Shiinuhu uu haatan ku soo rogay mas'uuliyiinta iyo hay'adaha Mareykanka qaar?
arimo waaweyn oo hadda macnaha inuu jeena ku dhirin karo inuu dawladda Mareykanka gaar ahaan guliba hay'adaha sharci dejinta iyo sharci fulinta ee Mareykanka inuu si toos ah u abaari karo la xisaabtami karo ay muujinaysaa taasi waxay ku dhiirigelinaysaa dunida inteeda kale inay talaabooyin noocaas oo kala qaado marka Mareykanka meel walba u furfurnaa ee adduunyada meesha uu doono booqanayay ayaa waxay imaanaysaa la xisaabtan cusub oo haddana anagana cunuqanteemataaso anaguna mid la mid aan ku saaran maxay ka dhigan tahay adduunyada inteeda kale maxay uga dhigan tahay adduunyada kale inteeda kale waxay uga dhigan tahay China inuu joogo kaalintii uu maanta la xisaabtami lahaa Mareykanka dhaqaale ahaan awood kale maaha laakiin waa dhaqaale ahaan marka Mareykankuna waa consumer-ka ugu badan ee shiinaha dhaqaalaha ka iibsada ee shirkadaha ugu waaweyn ee Mareykankuna maanta waxay base-kooda ugu weyn inta ku yaalla China marka mainland China ku yaallaan ama waxay ku yaalaan Hong Kong guud ahaan dhaqaalaha Mareykanka adduunyada uu u dhoofiyo xarumo waaweyn buu leeyahay China marka haddii cuna qabatayna soo saarayo weliba officialiskooda la xiriirta mas-uuliyiintooda dowladda oo socodkii ay China sida fudud u soo geliyeen ka baxayeen controlaya arrintaasi culays ugu noqon doontaa shirkadaha private-ka ah ee Mareykanka ah ama dunida inteeda kale ee ka shaqeynaya China gudaheeda waa arrin la taaban kara hadda kaasi waxa uu ahaa Axmed Faarax Iidle Axmed Zaki oo bare oo ah bare wax ka dhiga jaamacad ku taal magaalada Islaamabad ee dalka Pakistan isla markaasna ku takhasusay cilmiga xiriirka caalamiga ah hadaba qodobkaasi dhageystayaasha aragtidooda ka soo dhiibtay waxa kamid ah Axmed Maxamed oo jooga Dhagaxbuur waxa uu yiri dawladda Shiinaha ee cunaqabateynta ku soo rogtay mas-uuliyiinta Mareykanka ah runtii waa mid aan waxba yeelayn Mareykanka sababtoo ah uu yiri dalkaasi waa dal horumaray cunaqabateynna wax ka qaadimayso dhageyste kale oo asna la yiraahdo Maxamed Sheikh Xasan Shaafi oo kasoo qoray boorama waxa uu yiri cunaqabateynta ku soo rogtay shirkadaha waa dawladda Shiinaha ee cunaqabateynta ku soo rogtay shirkadaha iyo mas-uuliyiinta Mareykanka waan soo dhaweynayaa waayo uu yiri sababtoo ah xukuumadda Washington waxa ay markaasi u bambaxday faragelinta arrimaha ganacsiga ee xukuumadda Beijing hore loo yiri nin shanta aysan ka reebin sharci kama reebo kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhageystayaasheena oo dhanka Facebook aragtidooda nagula wadaagaya halkaad nagala socotaana waa BBC BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba waa hagaag Kanada waxaa lagu soo gabagabeeyay shir looga hadlayay sidii looga hortagi lahaa arrimaha muslim naciibka shirkan oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka socday dawladda dhexe iyo qaar ka mid ah madaxda jaaliyadaha muslimiinta ayaa laga soo saaray qodobo dhowr ah hadaba warbixin ku saabsan gabagabada shirka ayaa waxa ka soo baxay waxaa Kanada ka soo diray wariyahayaga Duraan Xasan Yare shir ku saabsanaa sidii looga hortagi lahaa arrimaha muslim naciibka ayaa lagu soo gabagabeeyay caasimadda dalka Kanada ee Ottawa gabagabadii shirka ayaa muslimiinta dalab hor dhigeen dawladda dhexe ee dalka Kanada sida uu BBC da u sheegay Bashir Xaji Cali Jamal oo ah madaxa hay'adda iskeerda ee magaalada Edmonton runtii shirkaasi wuxuu ahaa shir muhiim ah jawi wanaagsan ugu soo gabagabeeyay muslimiinta ku nool Kanadana waxay gudbiyeen dalabkooda ku aadan sidii dadka muslimiinta ahayd loo siin lahaa nabadgelyo isla markaana ay u heli lahaayeen xuquuqda ka muwaadin ahaan ku leeyihiin dalka Kanada marka shirkaasi wuxuu ahaa shir guuleed waana la isku afgartay wixii dadka muslimiinta ee Kanada ku nool ama Kanadiyaanka ay u gudbiyeen dowladda dhexana waxaa laga sugayaa oo ay ka filayaan inay sida ugu dhaqsaha badan ay u fuliyaan muslimiintu waxay dalbadeen in la ilaaliyo nabadgelyadooda waxaad ogtahay baryahan waxaa soo batay dadkii anta islaamka ahaa ama muslimka nabcaa marka waxay u baahan yihiin dadkani in la ilaaliyo meelaha ay ku cibaadaystaan oo kale sida masaajidada sida dumarka xijaaban ee inta badan lagu dhibaatayo dariiqyada iyo jidadka waxa kale oo dalabka ku jiray xayalaha looga baahan yahay dowladda dhexe inay fuliso inay dowlad goboleedyada siiso dhaqaalo lagu fuliyo arrimaha ay dalbadeen muslimiintu inay dabagal ku sameeyaan in qaraar laga soo saaro arrimaha midabtakoorka ah iyo diin caybka ah go'aankaasi waxaa la rajeynayaa inuu noqdo go'aan ay fuliyaan dowladda dhexe waana lagu rajo weyn yahay sida uu ballanqaaday prime ministerka ama ra-iisul wasaaraha dalka had iyo goor marka codsi loo gudbiyo dowladda waqti bay iska qaadataa laakiin waxaan rajeynaynaa tan in la dedejiyo maadaama arrinkana uu yahay arrin oo ceeb ku ah dowladda dhexe ee Kanada iyo maamul goboleedadaba inkastoo dad badan rajo ka muujinayaan shirkan ayaa haddana sida shirkanu wuxuu uga bedeli karaa arrimaha muslim naciibka ee dalka Kanada waxaan wax ka weydiiyey Maxamed Cabdi Bakayr oo aqoonyahan wax ka qora arrimaha muslimiinta ee dalka Kanada
shirkan shir muhiim ah weeyaan oo aad iyo aad dadka muslimiinta muhiim ugu ah loona baahnaa marka waa talaabo xagga hore loo qaaday waxaan la rajaynayaa inuu arrimaha islaamofobiyaha wax weyn ka bedelo arrinta islaamofobiyaha ama muslim cadaab ma aha arrin hadda bilaabatay waa arrin muddo badan soo jirtay oo qadiim ah weeyaan oo laakiin marba heerar maraysay hadda heerarka ay marayso waxa la oran karaa waa heerarka ugu adka waayo inada hadda koor kama jirin dad ama si jamaaca ah oo gruba loo laayo ama dad jidka lagu qabsado ama dad ma garanaysa xijaabkooda waxa lagu taageergareeyay ma ayna jirin hadda laakiin arrintaas way bilaabatay marka shirkani wuxuu ku salaysan yahay sidii loola dagaalami lahaa islaamofobiyaha dhinacyadii laga abaari lahaa iyo dadka ka qayb qaadan lahaa ilihii dhaqaale loo raadin lahaa waxaasoo dhan ayaa lagaga hadlay ajendayaasha shirka ka socday dad badan baa kasoo qayb galay muslimiin badan oo khubara ah ururo waxaa kasoo qayb galay ee xuquuqda islaamka uu hadla hay-adaha dowladda ee heer federaal iyo heer maxalli labaduba way kasoo qayb galeen shirkani wuxuu waxay weyn ka bedelayaa arrimaha muslimiina caybka waayo dad badan oo manaha markii hore ku fooganaa inay dadka muslimiinta waxyeeleeyaan ayaa dib u joogsanaya waxay ka fikirayaan cawaaqib xumada uga iman karta marka hadda arrimahan shirka laga sheegay haddii la fuliyo oo loogu talagalay loo fuliyo oo hay-adihii loogu talagalayna ay si fiican u fuliyaan waxay dhabarjab ku noqonaysaa dadkii markasta ka taajirayay ama ka baaca mushtarayay sidii dadka muslimiinta ahaa loo dhibi lahaa qaar ka mid ah soomaalida ku nool dalka kanada oo la hadlay b b cda ayaa soo dhaweeyay shirkan iyagoo ku baaqay in la meel mariyo qodobada ka soo baxay shirka anigoo ah zamzam mukhtaar qodobada shirkan ka soo baxay waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala inay noqdaan kuwii dhaqangala oo la meel mariyo waxaana rajaynayaa in shirkan kadib dhibaatadii lagu hayay dumarka guud ahaan dalka kanada gaar ahaan dumarka muslimiinta ay halkaa ku istaagto waa abdullaahi jooye aad baan usoo dhaweynayaa waa shir aada muhiim ah oo waqtigii loo baahnaa iyo xilligeedii uu ku qabtay ra-iisul wasaaruhu aadna waa wax maxay dhacdooyinkuu dambeeyey ee lagula kacay dad muslimiina waana wax inta badan soo noqnoqdo shirkan wuxuu ku soo aadayaa iyadoo bishii lasoo dhaafay afar qof oo kasoo wada jeeda hal qoysnin baabuur ku dardarsiiyay magaalada london ee gobolka ontario sidoo kale wuxuu ku soo aadayaa iyadoo gabdho soomaaliya dhibaatooyin la xiriira muslimnimada ugu geysay magaalada edmonton aad ayuu mahadsan yahay wariye duraan xasan yare oo warbixintaasi dalka kanada inooga soo diray haatana hindiya ugu yaraan 110 qof ayaa ku dhintay dhulgo iyo daadad ka dhashay roobab mahiigaan ah oo ka da'ay gobolka galbeedka hindiya ku yaal ee maharashtara roobabka ayaa harqiyay boqolaal tuulo oo gobolkaasi ku yaal ayagoo sidoo kale dhulka la simay guryihii halkaasi ku yiil ciise xaaji cabdille ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya militariga dalka hindiya ayaa wada dadaalada uu samatabixinta kaga qayb qaadanaya kuwaas way haatan hortaagan yihiin xaalado adag gobolka galbeedka ayaa diiwaangeliyay daadadkii ugu badnaa ee bishan julaay oo muddo 10 sano ah arrimo badan ayaa qayb ka ahaa daadadka hase yeeshee khubaradu waxay sheegayaan in isbeddelka cimilada ay keentay kululaanshaha dunida taasna ay qayb ka tahay daadadkan aadka u xun jimcihii saraakiisha hindiya waxay sheegeen in inta badan dhimashada ay sababeen dhulka oo go'aya taasoo ay sababeen daadadka ka da'ay laba degmo saraakiishu waxay sheegeen in ugu yaraan 38 qof ay ku dhinteen markii ay ku jabeen dhoobo kasoo go'day tuulo yar oo dhanka koonfur bari kaga xigta magaalada mumbai caasimadda ganacsiga ee dalka hindiya madaxa gobolka udaaf takeray ayaa dalbaday in laysugu yimaado shir degdeg ah halkaasoo uu saraakiisha ugu baaqay in gargaar bani aadanimo lala gaara goobaha ay saameeyeen daadadku waxauna intaa ku daray in dowladda ay ka daadguraynayso dadka aadka u nugul goobaha daadadku ay ka dhaceen ra-iisul wasaaraha hindiya narendra modina waxa uu sheegay inuu ka marugooday dhimashada tirada badan ee dhacday ayna u fidinayaan gargaar degdeg ah dadka ay dhibaatooyinka saameeyeen ciidanka badda hindiya iyo madaxda hay-adaha masiibooyinka ayaa loo diray goobaha ay dhibaatadu ka dhacday si ay qayb ugu noqdaan howlgalka badbaadada ee laga fulinayo aagaga xeebaha khubarada saadaasha hawadan waxay sheegayaan in roobabka mahiigaanka ay sii socon doonaan roobabka culus kuma badna magaalada mumbai magaaladan waxaa sanad walba la soo gudboonaadaa daadad inta lagu guda jiro xilli roobaadyada hase yeeshee sannadihii u dambeeyey aad bay u kordheen roobabka xoogga leh ciise aad ayuu mahadsan yahay qalalaasaha gobolka daarfuur ayaa weli taagan inkastoo dad badani ay ku rajo weynaayeen in heshiiska xabadjoojinta uu soo afjari doono colaad 10 sano gobolkaasi ka taagnayd isku dhacyo halkaasi ka dhacay bishii januari iyo abriil ayaa galaaftay nolosha 200 oo qof isku dhacyadaasi kadib 100,000 oo dad ah ayaa guryahoodii ka barakacay weerar kale oo horaantii bishan halkaa ka dhacay ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 20 qof ciidamada nabad ilaalinta ee qaramada midoobay ayaa halkaasi ka baxay iyadoo lagu waday in 20,000 oo ciidamo reer suudaan ah halkaasi la geyn doono oo kuwaasi lagu bedeli doono balse ciidamadaasi weli halkaa ma aysan imaan
ريها كنسارة أيا وربحنتن صدرتي سعيد حسن أنتينو أيا سو تشيديني الجنينة أو حرونتا قلبيت الدافور يا وحب وحدة في يدات بدن أو أي جوري اللي عنكو دعدي ماركي هاي دعين دقال الذي قدم به يادو حب جوجنتي لقاري إن بدأ أي قبي كالو الوطو سديتن حرومات أو دولة ده أي شعب كو دقين كواسو سميستي قرية معمل أه أو لغا سميه أولو إيا باعلا اسكو جيي حال كاني وحان كولا كولا ناي خميسة هويني جرتا دادا سودوناتكا هشيسك أيا كان الرجو لكن دقال الله ده عن كلا جوكسي لهين waxay gelisay Darfur xilli kale taasoo keentay in dadku mar kale ka farxadaan Allah haseena in aad baan u walwalnay laakiin ma jirto cid kale aan ciirsanayno waxaan u sugeynaa ilaa iyo inta aanu ka aasanayno meedadkeena kadibna waxaan u nimi halkan rafoosha tarolena jina magaalada Kirindin waa mid si weyn uga duwan buuq iyo sawxanka marka loo eego Algenina خميسة ayaa ku soo noqotay hoygeeda markii ugu horeysay kadib markii ay degtay goob kale waa meel burbursan oo ay yaalaan haraadigi ay u carartay meeshan jooha jamana buuda kull in harak way ku been dhamaan guriyaha markii aan isku daynay in aan ku yaacno wadooyinka waxay toogteen walaalkay wuu dhacay goortu isku dayay inuu istaago markale ayay toogteen waxayna ku dileen aniga hortayda wajibta leen aqoy dad badan ayaa ku eedeenaya wixii dhacay inay ka dambeeyeen ciidamada degdegga u howlgala ee dawladda ciidamada dawladda ayay ahayd inay difaacaan dadka shacabka ah laakiin wali kama aysan jawaabin eedeymaha loo soo jeediyay dawladda sanadkii 2019kii Umar al-Bashir ayaa laga qaaday awoodda dalka Suudaan sanad kadib dawladda ayaa kula saxiixatay heshiis nabadeed mucaaradka magaalada Juba taasoo u ogolaanaysa dawladda inay sii wadaan mas'uuliyadda amniga Darfur marka kadib ciidamada nabad ilaalinta way ka soo bixeen halkaasi wax kale lagu bedelayna ma jiraan dad badan ayaa sheegay inaanay ku aamin qabin dawladda inay nabadgelyadooda sugto umjeeyaa bitaan bekant yani jo 28 cruiser goobtani waa la gubay dadkana waa la dilayay iyadoo qaar koodna la dhaawacay markii la toogtay waan dhacay waxaan u maleeyay inaan dhintay dhigaygu maanu kala istaagin Musa waxaa laga toogtay dhabarka bishii April ee ina dhaaftay isagoo markaa ka baxsanayay dagaal ka dhacay Abu Zar deegaan u dhow magaaladan Khamis oo isagu qudhiisa la toogtay ayaa dib ugu soo noqday deegaanka Aljabal si dib ugu dhiso gurigiisii la dadumiyay wuxuu leeyahay in lagu noolaado xero ma ahan wax loo dulqaadan karo haddii aad u baahan tahay mashquul ama suuli waa inaad socotaa 2-3 saacadood iyadoo aad saf la geliso 10,000 oo qof oo saf ugu jira helitaanka suuliga caruurtu waxay doonayaan in iyagu ay qubaystaan oo isticmaalaan mashquusha laakiin ma dareemayaan rabitaanka mashquul waa arintaas sababta ay nagu soo celisay halkan waynu joogeynaa maxay yeelay malihin qiyaar kale in ka badan 1 million oo qof oo ku sugan Darfur ayaa u baahan cunno iyadoo dagaal waliba oo dhaco uu sii adkeynayo helitaanka cuntada sida laga soo xigtay hay'adda u qaabilsan qaramada midoobay dhanka cunnada AWFP Amaan darrida ayaa dhabtiina ugu keentay inaan awoodi weyno inaan dadka gaadhsiino gargaarka markii uu dagaalku iyo dhacu ay bilaabmeen. Maxaa yeelay howlgallada ayaa saameeyay iyadoo caadi ahaan 2 toddobaad ama in ka badan aan awoodi weynay inaan gaadhsiino cunooyinka meel ka baxsan ee bakhaarada ay ku kaytanayeen. Sidaa darteed, tan ayaa ku qasbaysa shacabka nugul inay dhibaato wehel u ahaadaan. Dadka ku nool Darfur ayaa haatan weli waxay dhex maqoornayaan dagaal soo socday in muddo ah iyadoo riyadii ahayd in dagaalkan xalka madanbeys ah laga gaaro ay noqotay himilo dhalanteed ah و
وهجاج هاتن عياره حرير كوبد عقته دولة دجان كصومالي ضعيع كح كوبد عقته عيارته أو كم إذا كحها دجان ككتيرة أدرتي مجال ده أواصة عاصمة دجان كسيدامة سعي وغيب قاتان ترتن أود حياة أفرتن كحود أو ككلتيرة ذلك عسيتوب ياوري إسماعيل بورجابو أي أرين تاسيكا ورستي مذا حرير كوبد عقته دولة دجان كصومالي ضعيف فتح متان سعيد إن دجان ده كوبين هي لبضم مقالو سأدسوا يدير ده een waxaanu ku socdaa oo maanta u kicitamay een dhanka deegaanka Siraamada caasimada magaalada Awasa een waa dhalinyaro ka kooban een 30 een shakhsi een oo kooxan ugu magacdarnay macni waxa weeye een qaramarda dhalinyaradaasi waxaan ka soo kala xulanay een horyaalada ka jira een deegaanka guud ahaan waan ku soo xulnay tartanadii ugu dambeeyay ee muxuu ahaa gobolada dadkii ugu firfircoona ee waxay ku sugan yihiin maanta waxay u dhaqaaqeen ama ay umba baxeen ee waxay ka umba baxeen ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga iyagoo ku sii jeeda ee caasimada deegaanka Siidaamada oo tartankan ee Ethiopian Club oo la dhaho ama kulabada Ethiopia ama horyaalada Ethiopia qasoo isku imanayaan 40 kooxood oo ka kala socod deegaamada ayaa naga deegan Soomaali ahaan noqo qayb galiyaan kooxana 40 kaasi waxa laga rabaa 8 kooxood inay ka soo gudubto 8da kooxoodna een waxay u gudbi doonaan National League oo ay sii fadhiyaan 22 kooxood ka deegan Soomaali ahaan 22 kooxoodna waxaan noogu jiray 2 kooxood oo kulabada macnaheedu deegan ka tirsan kooxdaas waxa la dhahaa kooxda ciidanka xogga gaarka ah ama lee booliska loo yaqaan oo haash kooxaha kaliye ee macnaheedu ka dhisan deegaanka ama een group A ku jiray iyo kooxda la magacaabay Kali oo hadda koor ku jirisay maga qontay labada kooxood hadii aan ku soo guuleysano in sideedda kooxda oo horeeya ay ku soo baxaan dhalinyarada maanta qaramarda ee magaca wata waxay ku soo biir doonaan macnaheedu waxa weey saddex kooxood baan noo matri doonta een National League een dalka in Ethiopian Premier League baajira kuwan dhanka kubada cagta markii la eego wax koox ma idin ka jirtaa ka deegan ahaan in Ethiopian Premier League waa National League kanan maqanaanagu in laba kooxood baan noo si fadhiyo oo nagaj oo muxuu ahan oo insha Allah noogu matri doonta in markuu gaaro tartanku labada kooxoodna labadan kooxood ay soo sheegay hadda ka hor Liverpoolska iyo Kali halka kooxdan macnaheeda karamadna inoo noqon doodo kooxda ka saddexaad oo insha Allah aad ugu han weynahay dhalinyaradii maanta aan dirnay oo qaar kood ka ciyaaraan ba deegaanadan macnihii dalkan jaarkana nala ah sida Soomaaliland oo kale een oo ilaa iyo een sideed muxuu aha ciyaarto ay u ciyaaraan kooxaha een ganacsiga iyo muxuu aha maaliyada Soomaaliland oo deegaanka Soomaalida u dhashay caasimada u dhashay kuwi baan macnihii xulanay maanta oo dib ugu dirnay inay ku tartamaan magaca Kaaramarda wayahay een waxaad ogtahay in darajada dhanka ciyaaraha kubada cagta ay ka mid tahay ee deegaanka inay hooseyso marka la weega dalka intiisa kale ee dhawaan ayaa lagu doortay Cabdi Fataax oo lagu doortay madaxweynaha ee kubada cagta Federation kubada cagta ee deegaanka Soomaalida caqabadaha ku hor taagan hadda maxay yihiin maxad leedahay dib ay u dhigeen ciyaaraha kala duwan ee deegaanka Soomaalida saamada uu xusnahay ee caalamka ama geegan ku noolahay ee Afrika ama geeska Afrika ama runaantii dowladaha Nigeria ah waxa inta badan sportiga abaabula oo garab istaaga waa dadka gashiga ama haynta haysta ee dhaqaalaha macnihii ku roon ganacsada sida iyo maal qabeenada een oo inta badan ma arkaysid meelaha macnihii kale kaasi waxa uu ahaa Cabdi Fataax Matan Saciid oo ah madaxa xiriirka kubada cagta ee dowladanka Soomaalida Idaacadda Subaxnimo waa naga intaas heltan iyo labada duurimo nabadgelyo